meeshaan maantay waxaa shir ku qabtay odayaasha Surre oo raba wacyiga jira iyo dagaalada socda xogtooda rasmiga ah inay ka waramaan oo gaarsiiyaan dadka dariska islaamka oo dhan dawladda haday federaal tahay iyo haday tahay state anoo Surre iyo beesha Mareexaan dagaalka iyagu wuxuu soo socday 2003 buu soo bilowday heerar kala duwan buu soo joogay markaas wuxuu ku bilowday Surre deegaanka uu degan yahay ayaa laga tirtirahayaa oo laga qabsanahayaa oo laga rarahayaa ilaahay xaqi kama noqon xaqi bini aadamkana kama noqon Surre waa degan yahay deegaan balaaran buu degan yahay saacana waa ku sugan yahay in badan baa ilaa waqtigaas soo socday dagaalka hadda socda markaan u soo laabto dagaalkan wuxuu ka bilowday koowdii ugu horeysay kii hore u daba socday oo nimankan hadba mar ay soo qaadi jireen oo intaas duulaan ku soo qaadi jireen wuxuu ku bilowday annagu deegaanka aan degannahay waxa weeye magaalooyin waaweyn oo Xaraale Huurshe Meerjeelay la jiide baa magaalooyin saas isugu xigaan wadda ka soo baxda la jiide Xaraale soo marta Huurshe marta Meerjeelay marta halkaas iyo wadanka loo safro oo Boosaaso aada ayaa Mareexaan wuxuu isku dayay inuu xiro waana xiray isagoo kaga jeeda inuu awoodeeda iyo deegaankeega inuu kala gooyo oo nagu barakiciyo oo qayb meel u jaro sidaas wadadaas ku go'day dagaalkuna sidaas ku bilowday dagaal baa dhacay markuu dhacay oo wixii dhiman lahaa dhinteen wixii dhaawacmeen waxa soo farageliyay dawladda Galmudug oo madaxweynaha ka yahay Qorqor kii uu soo faragalshay habadii waa la joojiyay shirbu gobol buu dhigay goomeesha la yiraahdo Samareeb waa lagu wada hadalay guddi islaam baa la sameeyay qodobbaa la isla qaatay habad joojin ciidamada kala raris go'aan ka dambeeya deegaanka laga gaaro intii waxa diiday Mareexaan waa la og yahay dawladuna xogaal bay u tahay islaamkuna wuxuu u yahay xogaal markay diideen oo arintaas ay diideen ayay waxay keeneen matoor ay rabaan dhulkii inay ku qabsadaan joojiyaan joojin mayna yaahdin sidaas ay ku bilaabatay xabadii labaad sidaas xabadii labaad ku dhacday haddana ay ku sugan tahay horta dagaalka bilowgiisu sidaas buu ku bilowday waxaan u soo laabanayaa marka waxaan u malaynayaa waqtigii aan soo sheegay oo 2003 iyo waqtigaas oo aan diriri jirnay markii dagaal dhaco Mareexaan wuxuu ku habar wacdaa irid baan laynahaya hawiyana laynahaya buu ku habar wacdaa mana jirto waxa cadeyn waxa uusan jirin qofku hadduu dagaal galo waa dhintaa waa dhaawacmaa habiis baa la qabtaa wali cid aragtay ma jiro cid maqashana ma jirto waxaan xusuusanahay oo taaganahay dagaalkii hore oo 2003 ahaa niman dhaawac oo waraaca inta la qabtay in Puntland la geeyo laga dhigay Saleebaan oo dad kubax ah oo majeerteen ah uu ku soo baxay oo halkaas ay walaal ka noqdeen yaan ognahay waxa kale oo jira annagu daarood waa dad walaal ah waa dad aan darisnahay waa dad aan wax walba nahay baaq baan halkaan uga jeedinaynaa baaqaas wuxuu yahay waxa sada meerinahayo oo colaada kicinahaya oo muslimka xumaanta u turjumahaya oo beenta ah ha qaadanina annaga nimanka la yiraahdo ilif noo hiiliyay iyo ilif dagaal nagu jira
iyo habar gidir midna ma jirto cadaynteedana waxa weeye qofku hadduu dagaal galo waa dhintaa waa dhaawacmaa lama hayo waxaan u malaynayaa nimanba waxay yiraahdeen ceelkayagii ayaana loo diidahayaa ceelkoodiina waa qoteen waxba kama jiraan ceelkoodii wuu qodan yahay waa la cabaa wuxuuna ka qodan yahay xuduudii hore oo lagu heshiiyey oo go'aamadii hore ka midka ahaa buu ka qodan yahay ceelkaanu waa midka dhibka keenay oo ummadda isku dhaceeda keenay oo sadbursiga keenay oo deegaanka go'aanka iyo heshiiska laga ahaa dhibka ku wada weeyay ceelka ay leeyihiin waa qodan yahayna ceel hore oo qodanaa oo go'aamadii lagu heshiiyey ku jiray oo asagu reserve looga dhigay dhulka bannaan oo deegaanka mamnuuca laga dhigay ayuu ahaa ceel waxa la yiraahdaa waa Sheekh Cabdikariim ceelna waa ceelka reer xilsi meelna waa Bageelle meelna waa meesha la yiraahdo huurshe intaas dhulka u dhaxeeya waxa loo heshiiyay deegaan waxa hadda dhexdooda ku wadaan waa iyaga go'aankii kuma jirin heshiiskii kuma jirin dawladda og islaamka og baraka fayl way waa midka dhibka keenay way marka waxa ogaanaysaa islaamka waanahay dawladda iyo dawladda dhaxeeya stateekuba inaan ceel loo diidahayo aysan jirin ee midka dhibka wada oo ceelka yahay sidaas ay tahay saacan wixii islaama oo arintaas dhaxgalahaya oo nabad u galahaya waa ogolna way soo dhaweynayna waa rabnaa waayo anagu dad culamo ah islaam ah nabad ku nool ah baana ma diidayno ila islaam wixii arintaas galahaya oo nabad iyo xalka keenaya taasna waa midaas midda kale habar gidir ama hiraabka ay sheegayaan hadda waa tii aan taariikh ku soo xuso 2003 ma jirto dawlad heer federaal iyo heer maamul goboleed oo noogu heliyana ma jirto waxaan ku cadeynayaa inaysan jirin dawladda waxa hadda noogu sokeeya dawladda galmudug Soomaaliyeed markii lagu qabtay shirka oo qodobada la soo gaaray habad joojintii ciidamada la keenay galmudug la dheer baa la dejiyay annaga waxa la yidhi dib u baxatay qalanqalle waa tagna ayagii meesha laga baxo taliyihii watay nin mariixaana buu ahaa inay reexan caawad buu ahaa Abdiwaayir oo arrimaha gudaha ahna waa garab siin waa gacan siinahay meeshii laga rabay in laga raro nimankii baa waxa la keenay guriyo iyo dhismo iyo dhagax iyo cadaf iyo booyado lagu deegaameeyo dhulkii arintaas waxa sameeyay ciidamadii galmudug oo u soo dirtay laandheer taasa horta cadeyn u ah inaysan noona helin waxna tarin ee ayagu dhulkii ay u deegaameeyeen oo gacan siinahay dawladda annagayba markaan odays weyn ugu haysaa meeshii dhexdhexaad iyo xabad joojin iyo ciidamo kala dhigid iyo islaam keenis la geli lahaa ayaa dawladdii annagoo qayb ka ah oo shacabkeedii bay waxay awood saarnay inay ayraboodey furto madaxweyne ku xigeenka galmudug ayaa warqad soo saaray wasiirka booliska hawada federaalka ayaa tii labaad soo saaray dhexdhexaadnimo ma ahan dawladnimada ma aha shacabka isqabtay in la kala godbado oo midna la gacan siiyo midna cagta la saaro xaq ma aha taas dawladda waa wadigeynaa inay ka fogaadaan mar dambe u laaban dadka sida ay yeelahayana il gooniya lagu fiiriyo waxaa soo hadhay wadadii aan sheegayay oo hooshe iyo xaraale iyo magaalooyinka isku dhaxmay jirtay waxay xiran tahay ilaa 6 bilood wax gaadiid ah oo noo soo maray ma jiraan dad nool oo naf doonahaya oo ganacsi iyo nool doonahayana waa nahay waa xiran tahay mariixaan bay u xiran tahay sabab kale oo xiran tahay ma jirto dawladuna kama hadasho jawaabna kama bixiso
dee ninkii haddii waddada laga furo annaga haddii waddada nala ka xirayna annaguna cirkii baa xiran waana isku xiran yihiin waa sheegaynaa waa isku xiran yihiin ciddii islaam ah ama dawlad ah oo gelaysa halkaas way isku xiran yihiin ayraboorada iyo waddada way xiran yihiin waayo midna dhulka lagu isticmaalaa midna hawada lagu isticmaalaa